خيارتنا داوتاي مركا لغا يماديو سياسيين تاكا لغا دسان اكا قيب غلايا على مسار كا مدحوينها دولودة بوسلين اكو حقين كيسا وحاسنا رينا عيقا تشوغا وكسو قيب غلايا حفلدن مدحوينها تيك توكا بلال بشاوي وطبعا سوشيال ميديا عانوغا بلال مركا هوري سودو كسودو عاصمة بنتلان ما انتو عاكا سو قيب غلايا حفلدن على مسار كا مدحوين الدني درنكا قواسي ده درنكا قلمسو كوبي كرو وحان قوني مدني انان على مسارنا وان وهم بليينو مدحوينها مركي لباد للدورتي مدن سعيد عبد الله الدني aadan ugu faraxsanahay joogista garowe iyo booqashada aqalka looga arimiyo Puntland maaha markii koowaad aad dabcan timaadid garowe marar horo baatimi maalmo dhaweeyd waxa social media aad u haystay in la yiraahdo TikTok la xidhay aad u kacsanayd wasiirkiina waa jooga yiraahdo arinta wax leeyahay arintaas ka dambeysay waa la kala adkaaday way soo dhamaatay runtiina cid shaqeynaysa adigu markaat waa ka tah social media marka la eego wuxuu ka mid yahay meelaha lagu hanuuniyo samarkaan lagu wacyigeliyo Soomaalida qaybeeda kala gidsan madaxweynaha jamhuuriyadda madaxdi maamul goboleed waa joogan xaalada kala gidsan baa dalka ka jira oo ay qayb ka tahay arintkiiska badda oo madaxweynuhu safar badan u maray qaarada kala gidsan dhanka social media maxay idinka ku qorsheysan barnaamijyo badan ka sameeyney aniga ka bilaal ahaan iyo asxaabta kale social media igala tirsan aadan ugu bogaadinaya barnaamijyo fara badan oo dadka lagu wacyigelinaya ka sameeyney oo dhinaca fara badan taabanayo runtii social media waa cududda wax soo saarka dalka ayuu qayb ka sii noqonaya oo maanta madaxweynaha waxa uu saamaxay inuu mar labaad soo laabto waxa la qirsan yahay in social media uu ay tahay waxa rajaynaa insha Allah dawladda federaalka iyo dawladaha kale inay kaga faa'iideystaan dadka social media ku jiro si wax fara badan loo soo saaro su'aashu waa mise ku dhinaya waa dabcan waa kaftan madaxweynaha TikTok aad sheegtay inaad tahay ma laga yaabo inaad siyaasada caadiga aad ugu dhibto xilligeeda iman doonta aad baa maasoo Saciid Ibraahin Caseer waxa uu ka mid yahay qurbajoogta qaarada Yurub ee ka soo jeeda deegaanada SSC Khatumo dabcan wuxuu ka mid ahaa dadkii halganka xoreynta ee qurbaha doorka weyn ka qaatay isla markaasna wuxuu xilliga doorashada oo qayb ka ahaa taageerayaasha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane dib loo doorto raba maxaad ku dooratay dib doorashada Dane maxaad waxaan ku doortay laba waxyaalood madaxweynaha Dani waxaan ku doortay koow SSC xoreynteeda waa madaxweynihii koowaad ee ka qayb qaatay in reer SSC ay ciidanka iyo dawladooda u taageero quwad ciidan iyo dhaqaale mid walba ku bixiyo si ay maamul u noqoto waa madaxweynaha kaliya Puntland soo maray ee haddeer la jooga iyo kuwii hore soo marayba ee na taageeray qodobka waan ku taageeray qodobka labaad ku taageeray waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha Puntland iyo dimuqraadiyadda Puntland uu sameeyay baan ku taageeray oo ah in Puntland ay dimuqraadiyadu gudubto oo ay dadku isku tashadaan oo golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha ay shacabku soo doortaan labada siyaabood baan ku doortay maanta waxaad joogtaa xafladda cala masaarka madaxweynaha oo Soomaali badan oo siyaasiyiin iyo madax bale oo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeya uu joogo dareenkaagu waa sidee iyo shucuurtaada maxaad dareenkaygu maanta waa dareen weyn ummadda Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed baa joogtaa ilaa iyo Kenya, Ethiopia, Djibouti, Koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo SSC Khatumo iyo Soomaaliya oo dhan Soomaaliya waa isku tibi maanta miiska wada hadalka oo wada hadlaya duruufaha Soomaaliya ku hareeraysan ama ha noqoto bad ama bari ha noqoto laga wada hadlaya dastuurka Soomaaliya laga wada hadlaya maanta miis bay wada saaray ummadda Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ee jira iyo mustaqbalka golaha dowladaha dariska la ay ka arrinsanay sida arrinta badda Ethiopia ku soo duushay dhulkeena arrimo badan baa laga wada hadlayaa khilaafkii Puntland iyo Soomaaliya jira insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dhamaado dowladda SSC Khatumo insha Allah inay guuleysato